wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maanta ku qabatay kulanka diyaarinta nidaamka maaraynta warbixinta caruurta iyo bandhigga nidaamka qorshaha qaran ee caruurta saraakiisha dowladda, wakiilada, ururada bulshada, culimada iyo waalidiinta. Shirkan ayaa muhiimad siinaya ka warqabka xuquuqda caruurta iyo xadgudubyada ay la kulmaan oo ay ugu weyn tahay in aan la ilaalin xuquuqdooda. 2015-kii heshiis ku saabsan xuquuqda caruurta ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya saxiixday iyadoona lagu booriyay dowladda fulinta heshiiska caalamiga ah ee daryeelka caruurta. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay qaabilsan tahay inay ilaaliso haweenka, caruurta, dadka nugul iyo qaybaha kale ee bulshada. Kulankan maanta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha Waaxda Horumarinta Qoyska iyo Caruurta, ayaa goobta ka hadashay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha guud ahaan waxay qaabilsan tahay in ay ilaaliso xuquuqda caruurta, haweenka, dadka nugul, maxaa la yiraahdaa, iyo in laga wada shaqeeyo sinaanta dhinaca waxbarashada, shaqada, siyaasadda arrimaheeda, ilaa wax yar oo xadidan oo islaamku xadidan maahane. Runtii howlaha oo wasaaraddu ay ka qabato arrimaha caruurta aad ayay u tiro badan yihiin. Bishii Janaayo 2015-kii waxaa la saxiixay heshiiska caruurta oo caheer caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay heshiiska la yiraahdo CRC. Heshiiskaas ka bacdi waxaan bilownay in aan barno, aan bilownay dadka muxuu yahay heshiiska xuquuqda caruurta ee heer caalami. Heshiiskaas la galay wuxuu dhalinayaa in warbixin laga bixiyo 2 sano kasto, warbixin hordhaca, 4 sanona warbixin buuxda. Waxaan sameynay maxaa la yiraahdaa September 2019-kii waxaan gudbinay warbixintii hordhaca ahayd. Warbixintaas markaan gudbinay oo ka hadlaysa arrimaha xuquuqda caruurta, waxaa nagula soo celiyay dowladda Soomaaliya su-aalo ku saabsan warbixintii aan gudbinay. Su-aalahaas way ka jawaabtay dowladda Soomaaliya. Waxaan ku celinay jawaabta October 2020-ka ayaan ku celinay maxaa la yiraahdaa jawaabihii aan ka bixinay su-aalihii nala soo weydiiyey. Heshiiskaas markii la saxiixay ilaa maanta oon wada joogno, waxaa dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysaa hirgelintiisa. Hirgelintiisa waxay keentay dhowr arrimood ayay waajibisay. Si heshiiskaas loo hirgeliyo, waxaan horta sameynay inaan tababaro iyo aqoon isweydaarsi heshiiska caruurta ku saabsan aan ka sameyno gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka markii laga reebo. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu dirayso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.